caabuqan fangiga hadii jeer wuxuu saameeyaa qaybaha hoose lugaha gaar ahaan faraha dhexdooda. qofka wuxuu dareemaa in kalabaxyada ama faraha dhexdooda ee aad u cadcadaadeen qolof ee fuushay cuncun badanna ay ku hayso. arrinkan waxaa sababo jeermiska ilma aragtada ah ee fangi, noocyada keena jeermisyada cambaarta gaar ahaan nooca loo yaqaano dermatophytes. marka hore saaxiib, haddaad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka saartid, like-ta saartid, sidoo kale su'aal iyo talo waxaad u baahan tahay aad isoo weydiisid. marka labaad, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaa soo booqashada, aad soo booqatay kanaalkayga. sidoo kale haddaad iga fiirsanayso dhanka iyo facebook-ga, waxaan kaloo kaa codsanaa like-ta iyo follow inaad naga hilmaamin. aad iyo aad ayaan kaga mahadnaqaa dhammaantiina. caabuqa ku dhaca faraha dhexdooda waxaa loo yaqaanaa tinea pedis, sidoo kale waxaa kaloo loo yaqaanaa athletic foot. caabuqan saameeya faraha hoose ee lugaha interdigital spaces-ka waxaa keeno jeermiska ilma aragtada ee loo yaqaano fangi. sida gaara waxaa u sii sababa fangiga gruubka dermatophytes. haddii jeer qofka wuxuu isku arkaa in meeshu ay noqoto mid cuncunta cuncun uu ku qabo, sidoo kale inuu ku arko dabcan in meesha ay qolof dhacsanayso xariijimo cadcadna ay leedahay. arrinkan hadduusan sida ugu dhaqsiyaha badan uu daawadeeda uusan u qaadanin ama dhakhtar uusan la xiriirin, waxay sababi kartaa inay usii gudubto dhanka ee lugta hoose, cagta hoose ilaa iyo ciribta. waxyaabaha sababi kara ama dadka khataraha ugu jiro uu ku dhaco hadii jeer waxaa ka mid ah in qofka hadii jeer uu ku dhex jiro meel aad u qoyan ama kabihiisa inay noqdaan kuwo qoyan oo ku dhex isticmaalo. sidoo kale dadka waqtiga badan kabaha qaba ama huur badan ku dareema kabaha, taasoo ay noqonayso in jeermiska ilma aragtada ama fangi uu ka dhex faa'iidaysan karo uuna ku samaysmi karo faraha dhexdooda, taasoo suurtagal ay tahay inuu ku tarmo kuna dhex noolaado kuna gudbo. jeermiska fangiga wuxuu ka faa'iidaystaa meelaha ee humidity-goodu aadka u sareeyo ama kuleelkoodu aadka u bato, taasoo ay ku dhacdo in qofka uu hadii jeer nadaafad daridiisa markay yaraato, in kabaha uusan iska bixinin ama sagsaan uu la qabo muddo dheerna uu ku qabo, sidoo kale in uu isticmaalo hadii jeer biyo badan uu ku dhex jiro isaga iyo kabihii uu isku dhex wato, taasoo keeni karta in fangiga si fudud ugu dhex dhasho meelahaas aan ka soo hadalnay, suurtagal tahayna inuu ku badbaado kuna tarmo una gudbo meelo ka mid ah ee jirka. sidoo kale dadka daawooyinka corticosteroidska ama anti-allergic daawooyinka isticmaala waxaa mararka qaarkood lagu arkay inuu ku dhaco caabuqa faraha dhexdooda ee lugaha hoose, gaar ahaan waxa loo yaqaano tinea pedis. sidoo kale dadka cudurada halista la xanuunsan, gaar ahaan tiibishada, kaadimacaanka, iyo cudurka HIV-ga waxay u nugul yihiin ama lagu arkaa in mar walba faraha dhexdooda ay cadcadaadaan, cuncunaan, ay noqdaan kuwo qolof aad u soo baxda leh xariijimo cadcadna ku samaysan haddii jeerna qofku uu ku qabo xanuun iyo cuncun. tinea pedis haddii qofka uusan isbeddel la imaanin, waxaa suurtagal ah inay usii gudubto cagta hoose ee lugta ilaa iyo ciribta, waxaana lagu arkaa qofka in meeshaas uu qolof dhacsaday ee maqaarka iyo dabcan iyo jirka ay qolof badan u dhexayso, sidoo kale inay aad u cadcadaatay, mararka qaarkood cuncun badanna uu ku arko, lugtana aad ay u xanuunto. fangigan si fudud ayaa marka hore loo daaweyni karaa haddii qofka uu marka uu arko inuu la tashto dhakhtar ama goob caafimaad. calaamadaha uu isku arkayo waxaa ka mid ah cuncun joogto ah, in meesha ay qalalan tahay, in meesha ay noqoto meel aad u cadaata, qolof cad aad u fuusha. waxyaabaha ugu habboon ee lagu daaweyni karo ama qaababka ugu habboon ee lagu daaweyni karo waxaa ugu horeeyo qofka inuu nadaafadda ku dadaalo, inuu kor u qaado nadaafaddiisa lugaha, sidoo kale in mar walba uu lugaha uu iska dhaqo una isticmaalo inuu aad u qalajiyo si caabuqii meesha uuga baaba'o, fangigina uu noqdo mid aad aana usii badan. intaas kadib, marka uu nadaafadda aad ugu dadaalo, waxaa fiican inuu isticmaalo bumaatooyinka fangiga lagula tacaalo ama lagu yareeyo, waxaana ka mid ah first line kuwa loo isticmaalo oo loo yaqaano ketoconazole iyo clotrimazole. daawooyinkan inuu qaadan karo in ku siman 2 usbuuc ama 20 beri waxayna yareynayaan fangiga meeshu ku tarma ama ku jiro lakabka sare ee maqaarka. sidoo kale qofka markuu cuncun ku qabo ama dabcan inay noqoto in infection uu ka dhasho, waxaa muhiima inuu la qaato daawooyinka anti-allergic
اي انتي بايوتيك يا رهان بو ماتوينكا اسكو جرا انتي بايوتيك انتي الرجيك صوبتو اه ماشي وحي اسكو بدل شيء ان فنجي او كان سكندري بكتيريال انفكشن ان فرصه او يلات ماشي ان بكتيريا اي كدلاعدو تاسو كي ماني كرتا ان قفكو مد بدن او فنجي او كيالي marka labaad hadii labo isbuuc uu kureysan waayo waxa macquul ah in bumaatooyinka isa waxba ka qaban wuxuu u bedelin kara daawooyinka oo aadka u wanaagsan una xoog badan ee loo isticmaalo fangiga ama jeermiska ilmaha aragtada ee fangi gaar ahaan kuwa loo yaqaan itraconazole fluconazole kuwaas oo isku dayaayo inay baabiiyaan ama ay aad u tirtiraan fangigi meesha ku dhashay ay noqonayso meesha meel aad u fiican aniga waa dr maxamed liban maxamed dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin halkan ayaan ku joojinaynaa caabuqa ku dhaca faraha gaar ahaan marka uu sababo fangiga loo yaqaano dermatophytis taasoo iyadana loo yaqaano meesha uu ku dhacay athletic foot ama tinea pedis aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh